بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وايدين سلامي ولا ليه قالي قاميل كستو أدونك دعالة دي سكت جوكتان وأولا شي شكر محمد علي شكر ما صلى إذن لك وسو دو هذا الشانل كان شكر ما صلى شكر ما أنتم حي إذن سيدا إن اسكو دي سيدي أيا إما هذي وردن بك صوتك اسكو دي سيدي أيا إما هذي وان سوغيني لكن وحوا وحا قرنين مدعايان وين نقصو داهين إن شاء الله هذا إما هذين een video gan yarka oo 10 daqiiqo ah waxa ugu talagalay in aan dadkayga iyo asxaabteeda iyo macaamiisheeda aan ugu soo gudbiyo inay imaadeen een isku deesiyadii sidaas ay la socotaan isku deesiyada isku deesii ciidi loogu talagalay waaye waa wax tiro badan waaye marka inta Ilaahay calaf ugu daro unba iibsaneeso een waxaan kale toorba inaan idin sheego walaalahayga qaaliga meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan qof walba oo maanta isku deeski rabo waa aragtay dharku waa isku mid isma bedelayaan materialka ani ma soo bedelo een materialku waa materialki wax isbedela ma lahan seeska iyo lambarkaaga unbaa sheeganeysa raali ahaada een seeska iyo gacanta qofka asaga dooranay seeskiisana waa inuu og yahay awalka hore waxaan sameyn jirnaa qofka seeskiisa iyo wixiisu screenshot ka soo qaadan jiray uu iimaan jiray hadda adaa jagweysanahay kalarka arta dooranaysa waa isku cabireysa gacanta artida qaadanaysa waxba dhiba ma lahan laakiin isku deysyadii intaasoo custom alxamdulilah customku iska badan yihiin ilaahay ha barakeeyo macaamiishu way iska badan tahay isku deysyadii markay yimaadaan dadaa waxay sameynayaan shugri isku dees iyo dhig taleefanka maxaa u xirataha ileedin taleefanka hadaan aan markaas aan shaqaynay aan xirin asaaba shaqo gooni ah maba shaqaysa kartid ba taleefanka lay ka jawaabay goorbay dadkii customka u shaqaynay marka taagan qof walba qofku magaaladan jooga ha soo dirsado haddaa gaarisa jirto qof soo dirso haddaa wajeer dirto qof soo dirso haddaa dibadda jirtidna qof soo dirso ma fahanteen qof idin qaado soo dirsada isla waqti xaadirkaas aniga videogan mar alla markuu idin soo gaaro ana alaabta dukaankan geynaya haddadaana soo gelinayaa aan idinla hadlayo videogan timeka aan soo geliya ayaad kala soconaysaan asxaabta iyo customkii iyo intaas sugayaan ciidane waxaan ugu baaqayaa inay isku deysyada imaadeen ay soo doonan karaan bliis macaamiishu waxaa ka codsanayaa isku deyskii inta qaadatid aad la soo maqnaato week haddana ha ii soo celinin ani because qof asagoo u baahan ayaad qaadatay halaas waxa waaye waa customkayga xishmadaa xishmeenay maahane isku deesk week dhan lala maqnaa oo haddii la rabo lasoo gashto haddii rabo aan la gashanin allah u waclan oo haddan laguu soo celiyey oo beddel lagu dhahaayo halaas waxa waaye ninka idin xishmeenay maahane kama bedeli laheen midda labaad hadda waxaa idiin sheegayaa nin walba seeskiisa ha qaato ninki nin maqan wax u gadaayna ase u taalaa wax isku deys la dhaho aniga aan week kadib celinayo ma jirto warcad maahano because dadaa taagan oo u baahan iyadoo dad taagan yihiin ayaa maxaa la dhahaa waxaa la dhahaa maal horeyto ka qaadateen customkii u baahan haddana wiil kadibaa soo celinaysa hadda isku deysaa dukaanka yaalo wiil baa gata oo gabar dibadda jirba oo maqanba u gaday wiil kadibuu soo celiyey gabaraa isku deys qaadatay wiil kadibay soo celisay dadkii customkiina markaas u baahnaay gacantaas xataa iyo lambarkaasne way ka tageen qaladkiyaa iska leh aan maalim is macaamiisha leh saaseeta macaamiisheeda ani kuma dayanin waan ka bedelay waxaan dhahay wixii maqan suga gabadhiina lacagteediyaa loo celiyey ma fahanteen waxba dhiba ma lahan laakiin hadda waxaa idiin sheegayaa isku deyskan qof lagu qasbaayo ma lahan dad baa rabo oo sugaayaba ma fahanteen qof lagu qasbaayo ama lagu dirqinayo ma jirto aan runta iigu imaaneysaan haddii uu ku anfaco isku cabir seeskaaga qaado gacantaada qaado ma qaadatay ani wax laysoo celinayo ma jirto haddaa soo celisid wax un kala ku qaadanay maahane an lacag kuuma celinayo weegna maaha waqti xaadirkaasaad soo celinaysaa meeshaad taagantahana waa iskula cabiraysaa insha allah waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaligaas soo dhawaada waxaan tiraday ka bateen ani ma wada duubi karo waa wax ciid loogu talagalay waa suus iyo sacab waad garanaysaan isku deysyada gacmahana adaa dooqanayo war dhan iska dhaaf gacmaha unbay ku kala duwan yihin laakiin materialka isma bedelayo materialki isma bedelayo dharka micnaha uu ka samaysan yahay gacantan adaa dooqanayo laakiin waxaan tirada badan la maanta dhan marba gacan marba gacan marba gacan ile waa wax ciid loogu talagalay oo tirada ka batay waxaa idin leeyahay dukaanka imaada insha allah waxaan rajaynayaa customkaygi macaamiisheeda sidaan aniga aan u ilaalinaya inay iyagana ii ilaaliyaan hadda week dhan qamaaro gabar baa la maqneed
ويق دان خمارة لا مقنا ولا سوق علينا وح ويق لا مقنا ولا سوق علينا مركز ساس لا صع دجان ولا كلا دفع دتك أباهن على قد دفعيا وح في عن ما أهم سيدا نديح إلى علينا يو أن إيه إلى عليا تاس وسبحان أشيء جاي أصحاب تدي مع مين شيء ده مد كلاتو إن جمعها أم بيس سيدا نو كلاتو وح إكو كل دوين وجعان تاس الضوء قنيسة جعان تاس أي إكو كل دوين هين محاربة إن فرسان بل إذن كتوسو درك اسمه بدلايو وح اسم بدلايو وجعانته إيه ساسكا وساسكا أذي جربتو إيه جعانته أذي ربطه إن أتكق هذا تو مد وده مدو بهلي مد كلر لها هلي وح هلي سا وح مركز أذي عربته هلي سا إن فرسان بل هذا حبت كلا نوع إذن كتوسا سيد يأكل الدوين جعما وح شق يشق والسكوس على هانا يو مالهم هذا تن جعانتي سوا كاسا سيدا سو إكتهاي أنا إذا تسعي سيدا إيه فهمتان إن شاء الله مروا البنو حنجع لنا إيه فهمتان سيدا سيدنا قنيسة وكاسا قعمها أم بيكو كل دوين قعن تاس أياد بدلا نيسا إيه لنبر كاحرة نيسيد أوكي قبلها أو مروا البي إيدي جريني هذا علف كل هذه هين ويكبوا حان لمبراي يرير إن شاء الله وحا إذن الله يهي إن ولا ليه قاليقا سود وهذا ميلو البقى أدون كد على دي سك جوكتان وولاش إن شكر محمد علي شكر ما صلى الله إذن لكو سود وهذا channel كينا أنا هاد إذن الله هدلايو إلا شالي دوكان كا جوغي إن كستم كو سو نق نقون عاي إسكو ديسك أي إنتا السوق عاين ديبو نقود عاي وواحس كقدره سدح لباتن كيان سوقيني سدح لباتن كيني موسن إيمانين ما فهمتين مرك هذا أي نوع إيمانين ألعبتي ساكة أي على سوق هذاي هذا الفيديو أي عدين صدوا إن شاء الله أنتي أو مركز إلهي علف وقدرنه أي إبسني سو أنا وح أيادك مليه شكر كستم كده وسكب ذي هاي وعرفت إن أنت سوقكم بقى الدعوان يسو أنت أقبلنا ودن كي جوعان سمير كهلا بضيع وح البوا قدر وح البوا علف وإحنا عن كي أنا عنى guriga ma dhiganay wan iibinaya un intii ilaahay calaf ugu daro un ba iibsaneeso marka waxa idin leeyahay walaalahayga qaaliga soo dhawaada soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan cabaayadihiina way soo daahayaan oo hadda waa u jeediin isku deesid iyo xilligan yimideen cabaayadii ka dambeeyeen oo waxay way ka soo iid hadda u badato waa ka soo dib dhacayaan ciida bacdi ciida imaanayaan sida rajaynayo laakiin insha Allah dib ma la waska qadar سيدي اللي ربها سربتها دي ويسد الله ساكب بدو ويسا الله يلا مفانتي ماركو اوح قرنا انا اسك صبرنا الله يلا مفانتي مارك ان شاء الله وحايد الله يهي ان سيدان اذين الى علينا ايو اني كاله اي الى علي بكوس وعرقتين دوكانك انت كستمك ودنك جوغو او ادا وانا ايان كهت لايا مارك اللي يمادو وعرقت دادك وحي يغو اباهم بوقفك لقادنا وحان كحما انيغا قفك وحي يغو اباهم laga qaata hadana la soo celinaya hal way kadib ama hal isbuuc kadib inta ka dhacda adduunka inaad soo xirato xataa ma ogwaadi ka aqradaada hada soo xirato xataa in shaqo kuma lihi laakiin anu wan ka bedelay laakiin hada kadib qof walba ogaalkiisu ku qaadanaya qof wax laga bedelayo ma jirto marka hore ka fiirso marka hore ka fiirso isku cabir iska hubi soola waxaa jirto wejigan marka la xiranayo wejigan waxaa laga soo dhigaa seeska oo dadka caadiga ay wada xirtaan aa laga soo dhigaa marka dad qofkii cayilan oo kale for example waxaa la sameeyaa gacanta idinka tusaaya waxaa la sameeyaa meeshaana dhac laga siinaa kadib markii dhac la siiyo fuundi u geysanay badhankaas oo kaleeto ayay kusoo dhagsaneysaa saasi dhab u siisane inta ay wax ka fur wax yar ka fure dhabay siisane saasi u qabsaneysaa waa kaasa badanka siriska ayay ku dhagsanaysaa qofka markuu wajiga cariir uga noqdo laakiin seeska oo laga soo dhigo isku deesida wajiga waa seeska dhaxadhan oo dadka oo u badan yihiin oo isku wada seeska ayaa laga soo dhigaa inta badan waa wada la egyahay qofka cayilanne fuundi ayaa u geysanaysaa halkaas badan uu kugu sameeynaa inta laga fura intuu kaaga qabanaya dhab hal xabo way isku dhamaatay marka sidaas ayaa ila soconaysaan walaalahayga qaaliga soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan waa walaashiin shukri maxamed cali shukri ma sallo idinla ku soo dhawaada alxamdulilah hadduu ilaah yiraahdo ciidda nabadta nagu gaarsiiyo
شكر واس كم مشغول بدن تحي محاربين مع معان بدن اي وحياه بدن ادين سو قليا قرشين هاي انت الهي قدر ايان ادين سو قلنا هاي وقت نواب الماضي و هدي لنول يا ان شاء الله وان دالينا وحيد لنا ذا شكر سو دو هذا ان فيديو غا حدا داوتو اسكو ديسيد يسون كو دافين اني بكوز دات كدن من تليفون مو ودا ديري كرو ميشان ايان ادين كو سو بندقا isku deesidi hadda way imaadeen aniga hadda idin la hadlay waqti haadirkan fiidiyooga hadda daawato aniga waxaan geynayaa isku deesida 1 hour kadib dukaanka fiidiyooga dadku ugu horeeyo daawan doona ka hadlaya after 1 hour waxaan geynayaa dukaanka insha Allah waxaan idin leeyahay ila galabtan waan iibineyna en ila intii ka dhamaanayo insha Allah en waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan dadkii sugaayay iyo dadkii raba hadda kadib waxaan la isku deesida diyaar waayo waad u iman kartaan dadka yaqaan isku deesida aniga waxaan gadaayay 17 ilaa haddan gadaayay way garanayaan en material kiis isma bedelay gacanta iyo seeska isbedelayso dad aan inta iga iibsaday isku deeska ilaa dubaysaas u wareejinaya arso maalmo meel ma fadhido yaa ay wareejinayaan ma fahantin inay keenaan oo kaliya insha Allah qeyr waay keenaa en waxa idin leeyahay soo dhawaad walaalihiiga qaaliga sida wanaagsan aa ila socotaan wa idin kaga faa'iideynaya meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan wa walaashin shukri maxamed cali shukri masallo idin la ku soo dhawaada channelkeena shukri masallo waxa idin kaga sii tagaysa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh